السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داو ديال يستاحب يال ويقبقوا اي داتو حالهن عدك اغا ممق الله سيداس درتد اي وحان عدكي اان اغتشاري ان اه حدا نبدي بقو صولاتي ولا ليال وحان الليف كي سوقلي ما هانا نيجان ان دنقار قوتو ايانا شعبيتك لكورا ديني ايانا وحصل كورا ديني الوحان ادو قد اباتو دي اما انكحن من توضي dibaatooyinka ba'an iyo abaaraha ba'an dadka walaalaheena ku dhacay oo duuleedka magaalada Muqdisho inta ka soo qaxeen dhulkii ay deganaayeen xoolaha ay lahaayeen ay ka baabbeen maxaa la dhahayay ay ka baabbeen duuleedka magaalada Muqdisho subaxii walaalayaal maanta cadeynaynaa inagu xaysano cadeynaynaa inagu guryo qurux badan aanu ku jirno cadeynaynaa inagu baabuur qaali aanu ku soconno walaalayaal dad baa waxa u baahan yihiin maanta $1 annaga ku darnay inaynu aanu dadkaas walaalaheena ku caawino oo nu la garab istaagno marka koobad waxaan ku codsanayaa inaad share gareysaan asxaabtiina la wadaagtaan si maxal ah message-kan aanu walaalaheena iyo kulligaan aanu uga dhaadhacsino lacag yar oo isku dardarnay ama $1 oo isku dardarnay ayaa waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan 10 qoys ama 20 qoys ama 30 qoys ay dabka u shido oo maxal dhahay ay u noqoto inay maartay ay cunaan ama seeni wax u noqon walaalayaal anaga waanu xil qaanay anagu arday Soomaaliyeeda waxaanu aroorinay lacago waxaanu waxyaabo badan ayaanu ku soo gannay waxaanuna ku wareejinay maxaa dhahay guddiga abaaraha ayaanu ku idinkana waxaanu ku codsanayaa inaynu walaalaheen caawino maxaa la dhahay wax walba oo anagana soo gaarna aanu walaalaheen aanu sii gaarsiino ilaahay dadkiisa aan waxa ku qaban marka walaalayaal saaxiibyaal waxaan ku codsanayaa inay share gareystaan oo si aynu maxaa dhahay aynu uga qayb qaadano ilaana farka le fool ma dhaqdee maxaa la dhahay haddaynu inaga isgarabsano oo inaga maxaa la dhahay aanu gacmaha isqabsano ku walaalaheen waanu caawin karnaa balaayin qof oo soomaali ayaa waxay ayaa hanta haysata ayaa xoola haysata ayaa maxaa la dhahay caawateen dareegsan annagana maxaa la dhahay dad walaalaheen oo sidaas ayaa walaalayaal gaajaysa marka dadku waxay dhahayeen dhammaantood waxay dhahayeen codkaaga lama maqlo maybe inay okay waxa la leeyahay codkaaga lama maqlo waxaan filayaa hadda inaad codkayga maqasheen codka kor u qaad ayaa dhammaan asxaabti i wada leeyihiin hadda waa la maqlaa soomaaha kolay telefoonka miyaa cilladu ay ka jirtaa ma garanaya anu waan dadaalayaa ma lay maqlaya hadda ma lay maqlaya ha okay walaalayaal aad baad mahadsantihiin caawo waxaan laydku usoo fadhiistay waxay tahay asxaabtiina kalena inaad la wadaagtaan aan jeclay waxay tahay inaan dadka walaalaheena abaaruhu saameeyeen oo abaaruhu ku dhufteen inaynu caawino inu garab istaagno gaajada iyo haraadka iyo oonka iyo dhibka ka muuqda aynu la qaybsano oo inu wax isku dardaro walaalayaal haddii $1 ahaan lahayd haddii $2 ahaan lahayd haddii $3 ahaan lahayd walaalayaal gacmo badan waxaa jira Soomaali wax kuma aha daqsi aruuray haan uu bujiyaa ayaa Soomaalidu kuma maada anaga haddeen isku aruurno isku tagno oo wax isku tartarn oo wax isku tarno waxa weeyaan walaalayaal waan caawin karnaa 10 qof ama maxaa la yahay 30 qof oo maxaa la yahay hal door isku darta walaalayaal dhowr qos ayay dadka u shidaa ayay maxaa la yahay caawisa maxaa la yahay kolay dadka dibadaha joogana ay la wadaagtaan maxaa la dhahay oo ala dadka isoo wacayna wicitaanka kaga dhaafan numberka meesha aan saaray waa aniga numberkayga maxaa la dhahay aniga numberkayga waa numberka meesha aan soo saaray walaalayaal waxaan rabaa anaga alaabti bari baan wareejinaynaa oo nu gudiga abaaraha ku wareejinaynaa lacagahii iyo maxaa la dhahay raashinka aanu aruurnay aanu soo gadnay ardayda Soomaaliyeed aanu kasoo aruurnay calaa qof aanu $2-3 qof aanu ku qornay $3 aanu ku qornay kadib lacagtii aanu soo gashay waxaanu dib u sii gelinay alaab sida cuntooyinka guryuhu ay ka koobeen haddii ahaan lahad saliid iyo haddii ahaan lahad bur iyo haddii ahaan lahad baasto iyo haddii ahaan lahad biyo oo mineral water oo caafi ah
sidii ayaanu weli hawshii ku wadnaa anigana caawa waxaa go'aansaday inaan la wadaago asxaabtayda ama dadka facebookiga ku xidhan weli waa dadka daawanaya ay aada u yaryihiin caawa ma aqaana mee seexdeen ay aada u yaryihiin haddana inta daawanaysa iyo asxaabtooda inay sii gaarsiiyaan oo ay la wadaagaan maxaa la dhahayay si aynu dadka walaalaheena aan maxaa la dhahayay aadu aanu caawino aynu u garab istaagno waxaad moodaa innaga markaynu waxyaabaha innaga wanaagga nooa ama khayrka nooha aynu ka hadlayna inta badan waxa weyaan aada isuma taageerno ama isma saboorti garayno laakiin wax bositifa hadda haddaan caawo inta halka soo fadhiisto aan dad cayn lahaa ama aan dad wax ka sheegi lahaa waxaa laga yaabaa malaayiin qof oo soomaalida inay idaawan lahayd videogana ay xiseyn lahayd sidaas si lamid a aynu sharti iyo waxyaabaha xun aynu u buunbuuninayno inaynu khayrka iyo wanaagga aynu u faafino aynu u fidino walaalayaal dadkaas walaalaheena oo abaaruhu ay saameeyeen oo duleedka magaalada muqdisho daadsan dadka fadlan dadka isoo wacay wicitaanka haga dhaafaan wicitaanka haga dhaafaan dadka isoo wacaya numberka halka kore saaran waa aniga numberkayga waxaa jiraan lacago dhalinyaro soomaaliyeed ay usoo direen oo si toosa aan ugu gudbiyey maxaalaha guddiga abaaraha aan ugu gudbiyey oo u xil saaran dadka qaar raashiniyo alaabiyo waxba naloo dhiibay sidaasiyo si lamid a adinkana maxaa la dhahayay annagoo ku sugan magaalada muqdisho dadka duleedka magaalada muqdisho daadsan oo abaaruhu ay saameeyeen weli caawimaad ayay u baahan yihiin waayo hantidii ay lahaayeen way ka baaba'day lo'dii way ka dhidhimantay geelii oon ognahay xoolaha marka la fiirinayo geela ayaa ugu adag oo geelu ugu yaraan 10 markay jiilaalkii tahay 10 beri uu qadi karaa laakiin lo'da iyo adhigiyo nugul baa la yidhahdaa ma adkaysan karaan oo hal maalin ka badan ma qadi karaan marka saaxiibayaal walaalayaal waxaa idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa inaydu sheer garaysaan oo idu walaalihiin iyo asxaabtiina aydu la wadaagtaan si maxaa la dhahay fariinta ay u noqoto mid soomaali weyn wada gaadha hadda waxaa jiraan dad lacago iisoo tuuray ayaa jiraan oo horey iga soo tuuray way mahadsan yihiin walaalaheen isxilqaamay oo lacagaha hadda soo tuuray ama lacagaha noo soo diray way mahadsan yihiin annagana insha allah waajibaadka annaga waa ka soo baxaynaa waanuna faafinaynaa maxaa la waanu sii gaarsiinaynaa dadkii walaalaheen ee tabaalaysnaa oo dhibaataysnaa abaaruhu ay ku dhufteen ay xoolahoodu ka dhinteen roma ayaa yiriisay walaale aad baad umahadsanta waa run adduunka ayaa walaalo lagu yahay aakhara haddii la dhinto waxba la isuma qabanayo haddaan adduunka la isugu qabanin oon adduunka la isugu kaalmaynin adduunka haddaan la isugu kaalmaynin walaal aakhare waa la kala cararayaa qofna qofka kale ma sugayo labadaas dhalay baa kala dhuumanaya marka walaalayaal waxa wax la isugu yahay adduunyada weeye keli waxaanu walaalo ku nahay waa adduunyadaas adduunyadaasna waxaa loo baahan yahay inaynu isku kaalmayno oo walaalayaal aynu walaalaheen dhibaatada la qaybsanno abaaraha ku dhufta walaalayaal waad aragteen social mediaha iyo tv yada walaalayaal dhibaatooyinka daadsan runtii aad baan uga qayrooday habeenadaa dhan maanan seexanin marka walaalayaal waxaan ku codsanayaa inaynu kayradaas iyo rafaadkaas iyo silcaas aynu walaalaheen la qaybsanno inaynu xanuunka maxaa la dhahay aynu la wadaagno walaalayaal aniga walaal dareenkayga waxa shucuurteed maaha mid fadhida waayo ma seexda habeenkii markaan aniga casheeyo oon ku fikiro dad walaalaha inay baahan yihiin inay gaajaysan yihiin anigiina anoo dharagsan oo dibirsan aan sariirta seexanayo walaalayaal xanuun badan igu haysa hadday ayaga dad baahidaas ka baxsan ay ahaan lahayd oo wax haysta ahaan lahayn si fiican ayaanu seexan lahaa marka walaalayaal $1 $10 waxaad awoodo haddaad dalka joogto iyo haddaad dibadda joogto intaba meelo badanaad soo marsiin karta walaalayaal nambarka meesha ku qoran waa nambarkaygii dadka hadday rabaan inay wax soo diraan oo kale ha soo xariiraan annaguna insha allahu tacaala qof walba oo lacag dhiiba oo maxaa la dhahay codsada inii lasoo bandhigo waanu sheegaynaa si ofishaalaan u sheegaynaa walaalayaal waan ognahay maxaa la dhahayay inay dad walaalaheen ay dhibaatsanyihin walaalayaal waxaan ku codsanaya inaydu sheer garaysaan weli dadkaa rabay inay maxaa la dhahayay ay lifekan fiirsadaan oo ugu talagalay weli ma ujeedo taasna waxay ku xidhan tahay inaydu idinku aydu fidisaan saaxiibadiina iyo saaxiibadiina kale ay sii gaarsiiyaan si dadkaas wax isku dardaraya ay u noqdaan dad tiro badan oo maxaa la dhahay ilaana fargeli fool ma dhaqdee aynu maxaa la dhahayay aynu garbahaas ku qabsanno
walaal akok waa kuu sheegaya maxaan lahay dadka maxaan lahay ila soo hadlay waxaan ku codsanayaa akoonka maxaa lahay hadda lifeka inaan ka baxay noqono saafna idinkama sheegi karo laakiin isagoo qoraala akoonka hadduu ilaahay baraadiisa sheegaya ama maxaa lahay waxa samayn kartaan caadi magaca lagu soo qori karo ayadoon akoon ahayn bangiyada caadi loo isticmaali karaa loo soo dhigi karaa magacayga anaa idin soo dirayo lacagta meesha lagu soo qorayo haddii ay akoon ahaan lahayd iyo haddii magac lagu soo dirayo intaba waan idiin sheegayaa saaxiibeel waad mahadsantihiin facebook amahana waxaad messajiga soo diri kartaan whatsappka numberkan hadda halka saaran shaashada saar waa numberkayga insha allahu tacaala lacagaha aydu soo dirteenna insha allah totalkooda iyo inta ay dhan yihiin maxaa la dhahayay waan sheegi doonaa qof walba lacagtu soo diray waan sheegi doonaa waxaan idin ku codsanayaa inaydu sheer garaysaan asxaabtiina kalena aydun la wadaagtaan walaalayaal aydun la wadaagtaan aniga ka cabdi dhaanto ahaan waxaan rabaa inaan ku faano oon idhahno dad soomaaliyeed dhalinyaro soomaaliyeed baa waxay aruuriyeen lacag intaas dhan waxaan rabnaa inaan ugu deeqno maxaa la dhahayay dadkaas abaaruhu ay saameeyeen hadday t v ahaan lahayd hadday raadi ahaan lahayd ololahaas waxaan rabnaa inaanu ka qayb gadanno intuu roobku ka da-ayo dadkaas ay xoolahoodii ilaahay maxaa lahay mar labaad ay dib u helayaan inaynu maxaa lahay aynu garab istagno saaxiibayaal daawadayaal codsi walaalayaal hala sheer gareeyo halala wadaaga saaxiibadin walaalayaal yaan lagala bakhaylin walaalayaal ololahan aynu abaaro walaalahan ugu gurmanayno waan wadaynaa maxaa la dhahay waxyaaba aanan waajib nagu ahayn oo badan baynu faafinay oonu waqti aynu gelinay laakiin waxa waajibka nagu aha oo ilaahay ina farayo inaynu iskaalmayno adduunyada iyo aakhirada maxaa la dhahay aan ku liibaanayno waa dadkaas walaalahan inaynu caawino samada garan waan awoodna waan hubaa inaynu awoodna $100 baan awoodnaa $100 baan awoodnaa intaasoo qof waxaas aan awoodnaa qof caawa aan awoodin inuu maxaa la dhahayay walaalahan uu caawiyo ma jirto marka soomaalidu meelo badanay joogtaa meelo badanaynu adduunka kala joognaa waxa weeyaan inaynu dadkaas abaaruhu saameeyeen oo duleedka magaalada muqdisho ku dhibaataysan maxaa la dhahayay aynu caawino waxaa aniga cabdi dhaantahaan ballan qaadaya inta hawsheeda joojiyo jaamacaddeeda joojiyo waxbarashadeeda iyo danahayga inaan joojiyo waxa idinka aad soo dirteen inaan intaan qaado aan geeyo dadkii loogu talagalay aan gaarsiiyo ayaan ballan qaadaya hadduu ilaahay nafta igu daayo marka walaalayaal walaalahan baynu u gurmanaynaa walaalahan soomaaliyeed oo maxaa la dhahay noo baahan ayaan u gurmanaynaa hala sheer gareeyo saaxiibadin halala wadaaga walaalayaal waxaanu caawinaynaa dad walaalahan ee hala sheer gareeyo walaalayaal waan ogahay caqabado badan baa ina haysto maanta haddaanu soomaali nahay dembigii iyo dhibaatadii iyo dulmigii innagoo aan isku haynay buu ilaahay waxaa naloogu bedelaya adduunka nalaga jaraya inay waxyaaba aan ku cibro qaadano inuu ilaahay adduunka inagu tuso marka waxaan walaal waa cibro qaadasho haa waa inaynu garab istaagno maanta ayay garab inooga baahayin war maanta ayay garab inooga baahayin walaalayaal fariimahan kadaata hadday ani ahaan lahayd iyo hadday dad kale ahaan lahaydba intaba idinka faafiya meel walba hala gaarsiiyo waa gurmad qaran waa gurmad sokeeya waa mid bini aadamtinimo waa mid walaaltinimo waa mid ehelnimo waa mid qaraabanimo dad walaalaheena weeye qoysaskeenni weeye waxaasoo dhan waa dad innaga inala dhashay war aynu kacno war maanta ayay nala gudboon tahay oonu naf yaalo badan aynu badbaadinayna caawa raadi ayaan dhegaysanayay gobollada qaar waxaa ku dhacay dadkii waxaa ku dhacay shubanbiyoodaa ku dhacay intaasoo qof ayaa dhintay waryaada war hala kaco rag baa yidhaahna raalli baan ahay baan maqli jiray war hala kaco walaalayaal waraynu wax isku soo dardarno maanta waxaynu awoodnaa inaynu dadkaas walaalaheena aynu dabka u shidno walaalkeen aynu dabka u shidno wiigan kadaata ilaahay intuu naga dulqaadaya abaarahayan iyo dhibtaan waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno ololahan inaanu ka shaqayno walaalayaal waxaan idiin sheegayaa howlo kale wallaahi markaan ka hadlayo kumanaan qof ayaa idaawan jiray laakiin hadda waxaad moodaa inay ka dhuumanayaan qof walba halka dollar uu dhiibayo inuu la dhunto lama rabo hadday maanta kuu saamaan tahay oo maanta kuu toosan tahay dad bay maanta ka qalloocan tahay maanta hadday adiga kuu toosan tahay dad walaalkaabay maanta ka qalloocan tahay
maanta hadday ku toosan tahay, hadday maanta ku toosan tahay nabar way ka qalloocmaysa. Ilaahay kama qalloociye, ha la soo toosiyo walaalahan. Aanu wax isku soo dardarno, aanu wax isku soo dardarno. Dadka rabaan inay akoon wax ku soo diraan ama magacayga wax ku soo diraan, waan idin soo sheegayaa. Haygala soo hadlaan, maxaa la dhahay WhatsApp-ka, anaa idin soo jawaabayo, wax walba anaa idin soo qorayo, meesha lacagaha idin ku soo aadinaysan anaa idin soo sheegayo. Yaan lala laaban, yaan lalahe laabanin, war yaan lala laaban. Yaan lala laaban walaalayaal, walaalayaal haynu, aynu faafino, war Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna aan rumayno, war aynu isu naxariisano, aynu isku daqano, aynu isku daqano walaalayaal. Ha la faafiyo videogan, ha la sheer garaayo. Nambarkayga halkaas buu ku qoran yahay. Ha layla soo xariiro saaxiibayaal, walaalayaal, ehel iyo qaraabaynu nahay, dad tolaynu nahay, dad aynu wada dhashaynu nahay. Baritoole hadduu Ilaahay yidhaahdo waan ka hadli doonaa maalin iyadoo maalin tahay. Marka asxaabta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidaas sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Nambarkaygu waa halkaas, haygala soo xariiraan. Nambarkayga 4-6-5-3-3 oo sheeshada saaran, kadib halkaas aygu soo aadiyaan. Dadka wadanka gudihiisa jooga EVC-ga lacagta kusoo dirayana insha allahu tacaala. Waan arkay, ayaan soo leeyahay, waana mahadsantihin walaalayaal. Aad baan idin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq. Waa inuu baritoolo insha allah oo khamiisa galabkii.